السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتها شرفت عليهم ملك السؤال جوكتان أدبت السلام أنتكين إنا لله وإنا إليه راجعون. مقالة قروة عاصمة مامل قولتك بلدان وحامتا غناي مانتا كوغيريوتي قبر كميد أح ضدك في المانتا أما الرواية ذها ما تغناي تشلو سان لو دسوع النيبو وحاجرتي رواية أي وذين تلياشا مامل قولتك بلدان نكالي لها أسد ديابي يو لباح كبية يو حمدي إكحسو كلي وهي هايين تيم بدن واسكو حيران ان هوايدا اي ودين المقعد وهي هاد ودو كلي قف كاستا او حمانه دك انت بدن وي لو سوجين هوايدا ايدا ايه وهي كترجميسي هوايدا سيدا ايه ان اسد ديابي او قبي ان قبر اسكريدا تاسي او دباتا بدني او كلي كلمي ما دام قبر ايدا ايه ان askariyad ee tahay tayso ay ku magacaaban iyada ma taqaan ay talinayso hadana reerkooda xataa gabadha ay u calwaayeen qowaydaas iyada waxyaalaha lagu jilay waxa kamid ah in gabadha filinka sameeyay in ay wadatay qori AK-47 marka waxyaabaha la yaab kale ama iswaydiinta leh ayaa waxa ay noqonaysa qoriyas asaga ah ee gabadha ay wadatay nasiib darro waxa ku jirtay ama dhoonta u taala mar walba xabadi ama gomil hata filmanta muxuu Hollywoodka markii la jilayo se Bollywoodka kamid ma ahan in mataqaan lagu jiro qori caadi ah ma dhici karto suurtagal ma aha marka adiga arinta ay lehed way dhacday galabta iyadoo mataqaan ay riwaayad iyada ahayd in qaybti afraad iyaga oo sameynayo yaa waxaa dhacday in libaax kabeeyay ee biskoorad ay ku dhigayeen riwaayada in ay kaga fakartay gabar la yiraahdo Aniso Cabdicaziis Saciid oo ah gabar hadda ku soo biirtay doonaysayna in riwaayada ay qayb ay ka noqoto gabadhaas iyada ah waa geeriyootay waa dhimatay sida ay ila xog ogaal ah oo ku dhow halka iyada ah ay noo xaqiijiyeen marka qof kasta oo Soomaaliyeed horta arinta ay waxa ka tacsiinayna qoyskii gabadha ayada ah Anisa ay ka baxday iyo dhamaan bahweynta Soomaaliyeed inta waxa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka waxaan u digayaa meesha ay dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed mar waliba doonayo inay riwaayada ama filimaan ay sameeyaan in ay arimaha aankaas oo kale ah ay ka digtoonadaan waxaa jira filimaan oo hadda lafteeda ay dhalinyar reer Muqdisho ay wadaan wad arkayso iyo wato qoryo waaweyn ama aki ha noqdo ama bisoolad ha noqoto iyo wixii la mid iyo ku dhigayo iyaga laftooda ma dhici kartaa in ay xabada ay ku jirto waxaa fiican marka riwaayadahaasi ama filimaanta caynkaas la dhigayo qoriga lagu dhigayo in aysan ku jirin marna waxa la yiraahdaa rasaas haddii ay ku jirto dhibaatada ka dhalan karto wad garan kartaa waa dhimasho waa wax lagu ciyaara ma aha qori haddii aad ku ciyaarto asaa kugu ciyaaraya aakhir ku diraya hadda kooxdi oo dhan oo iswadato caawa waxay ku hooyinayaan jeelka isla riwaayada lafteeda waxaa ku jirtay in muxuu ahaa gabadhi riwaayada dhigaysay muxuu ahaa talisadii in intay soo qabatay Asad Diaby iyo muxuu ahaa iyo libaax kabeeye in ay xirtay ay muddo ay xirnaayeen kadibna ay soo deysay isbuuc hor u ahaa maantana tii runt ahayd ama taxanay yaa dhacday marka xabadana waxay kaga fakartay sida nan loo xaqiijiyay libaax kale ee Asad Diaby ma aheyn laakiin way ka wada midaysanayeen oo hadii wixii ma taqaanay wax heshiis lagu ahaa buu ahaa hadii mid ka mid iyaga u dhilaa war ma jirtay qorigan kuma dhigeen riwaayada ay ka daaya oo iska dhaafi lahayn waxay noqon lahayd laakiin wax qornaa buu ahaa wixii hadda waa dhacay meel laga soo noqdo lama joogo laakiin waxaan la hadlaynaa waxa weey kuwa dambe in arintan caynkan oo kale ah in aysan ku sifoogin mar dambana aysan sameynin maxaa yeelay dhibaato
mid ugu weyn waay waa geeri wax ka weyn malaha geeri wax ka weyn malaha maanta geeri baa taalla qofa mataqaana ku baxay ciyaar ciyaar iyo riwaayadna ku baxay iyadoo markii riwaayaddaas la arkay in ay kacday oo ay yeelatay maa custom badan ama clienti badan ay yeelatay la arkay in loo sameeyo qaybo kala duwan ay sii socoto laakiin waxaa ka hoos baxday in qorigan ay wataan ay ka saaraan xabadda haddii marka koowaad ay ku jirtay oo mar labaad ay ku jireen oo mar saddexaad ay ku jireen dee ma afraad suurtagal markaas ma aha inay iska saaraan baheed laakiin hadda way dhacday meel ka soo noqdo lama joogo qofkii mataqanaaya qofaa maanta ku geeriyooday halkaa iyada ah oo ku baxay waxaan leenahay ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo reerkii iyo qaraabadii iyo dadkii ee ka baxday dhammaan annagana halkan ayaan uga tacsiinaynaa dadka soomaalida dhalinyarada soomaaliyeed mar kale waan idiin degayaa waxyaabaha ceenkaasoo kale wax lagu kaftama maaha wax baraanki lagu samey maaha wax lagu ciyaara maaha waa wax geeri sababayo marka waxyaabaha saasoo kale ah iyo midida iyo seefta iyo wixii lamid a in riwaayada lagu dhiga ma aha inta badan waxaan aragnaa markii filmaanta hollywoodka ama bollywoodka la dhigayo in qoryo waaweyn mataqaana la isticmaalo laakiin qoryahaas eega ah kuma jirto resaas nool kuma jirto ee wax ku jirto waa cinjir oo wax la isku waxeynayo midda kale waxaa ku jira hadda filimor oo kale markaa aad samaynayso aad garanayso xabadda ku jirta oo noolnool dhaceyso oo qofka ku dhici lagu samayn karo waxaa ku jirta xabaddii maxaa oo shanqarayso marka qofkii wuxuu aan aqoonin waxan wuxuu u malaynayaa xabaddan dhaceysaba inay tahay mid run oo sax ah inay tahay u malaynaya laakiin ma ahan waxaan asaga ee wax editing lagu sameeyo wey wax editing lagu sameeyo wey wax mataqaan lagu sameeyo wax really ma aha marka adigu wax haddaa really aad ka dhigto dee markaa iyada dhimashaa meesha iyada ah yaa imaanayso kolley wixii kale oo iyadan kasoo kordhana halkan baan insha allah idinkula wadaagi doonaa haddii eebba yihahdo intaan barnaamijkan mid lamid aan kulmayno siyaasi nabadgelyo allah bilaah adduun waa kaa maataa u dhiman ya bal maxaana laga tirayaa naadir macaad waxaa u adig naadir maxaali igu soo boodaa balaa ku xiray talisaa ku xidhnay talisadaa ku xidhnay talisaa maqaanaanag adaa mala soo doontaa ruuxa waa qadarniyaho maxaa anigu lagu xiranaya anigu maxaa qofka qadarta waxaa lagu salay ka weyntaa hadda waxaa lagu soo kor baan gabadhaan xirato noo qoro waa wax qornaabi ah saaxiib mid kale anigu wax la yaabana xaasaskeenni yeesan jir dubaaxaya iyo jir naxa aysan lahayn iyo qalbi qoyan iyo rumaxaa ka khaldan laa ilaah jir naxa ahayn waraad ugtaada waa ku guursatay jir naxaana salahayn anigii yaan yaabam marmakuu babiya dhibaata daababsiyo wax kurayl iyo qabow waxba ma dareenba ma lihiba mas hadduu inu qaninayo kalena inaan ogeyn waa dili kari waa iska celin kari yaa muxsi ilaa noo gargaar rabbi waxaan samayn lamanaa dee hadda waxaa la oran karaa naagaa xirtay lama oran karaa waxaa la oran karaa hadda nimankan waa maadhar waa maadharis weye waa gangis kaado gangis bay tiraahdaa ya gangis dadka dhahadeeshow yaalka u qabna inaa waxyaalo loo xiray